magaalada London farax waa abwaan hal abuur ah oo bariyahan dambe bilado farabadan lagu gudoonsiiyay hal abuurnimadiisa iyo wax soo saarka dhinaca fanka iyo suugaanta waa madadaaliye sameeyay madadaalooyin aad u badan han noqoto dhinaca caruurta iyo waliba hoga tusaaleynta dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan dhageystayaal ujeedada abwaanku dadka iyo caruurta waxaa digir weeye heesano bisankiilaah baan ku bilaabayaayo bulshadii haraadaa lagu baaqayaayo in badaa jibaxdan baari doonayaayo marrabeedaxdiinaan baari doonayaayo dad intii baraadaa ku baraaruujiyaayo adintii baxdoodaan baraya afkeeno ba-ta jaaxa haada digir weeye heestano bandhigii caruurtaan ku bilaabayaayo badi waalidkoodaan barbar keenayaayo hadda kii badshaabaan bilad siinayaayo dofarkii ciyaartaan ku bilaabayaayo biligii dadkeeniyo burti baan ku xidayaa digir weeye heestano shimbil baalinayaa boosta qaadi doonto kuwan idi sadeed baan u bayaamileeyo salaan buuxda buuxdaan ku bariigileeyo dhibkii beelgaraad iyo boost iyo huwaantaba waati beesha reer yurub u baroorinaysay barbadka u diraysay maxaa bileedka somalilan burburka ugu eegteen annagaa berigii hitler idinku baaracay boqolaal kun oo wiil barbadkiina keeno berme iyo xorayno britain difaacne maxaa bileedka somaal baa loogu daawaday dalkan baaba ayaa hegelbalowsaday afrikaan ku baadeen carabtina badeed iyo biyaha dhulato bilo aadamkoo dhan soo baxaysteen baabaqayaha ku xumay baxlaha ka dadisaan labadeenna beelood ballan bay lahaayeen boqolaal sano outfield badda inaad ka eegta haddii booba la sili bii cayga xoolaa inuu british ibso ka baxdee maxaa dhacay anigu hawlaha noocaasaan ku jiraa hadda waxaan gobol qaangaad waxaan ku yihi qabiil waan ka weynahay haddaa qoladii moodeene qaarado midoobaan ahay oo qiray ilaahaye boqolaal quruumood ayaan qaadigood ahaye hadda qoonka kii sama wada ayaan qayb ku leeyahay qalwo anigu heeriguma jiro qolay samaysteene qaangaar ilaah bay iga dhigay qaari maamulane ragna waxaanu qoysnahay ninkaan iga qab weyneyne mar hadduu sii qoodha iska bido way isqabsanaynaaye marqarsiga dadka igala kuxidan qabalka iyo bayidda ana qaalin diidaan ah oo qoolka aan geyine ana qaalin diidaan ahay oo qoolka aan geyne dad qadari quluub wacantus oo qaladna ha u geystaan qorshahayga weeyaan inaan qiimo geliyaay aad kale ee soo wada hal abuuraa tahay heesaabaa tahay markaa laga yimaado laba dhaqan haddii gabaygu gool leeyahay hogaana laga socdo gaajada hadduu biinayo hogaawo laga buuxso madibaan dadka usoo godlaa aan ka gaagixine haddii gabaygu geyiyahaa geesi faraskiisa daadiid haddii laga dhigto meel fog lagu gaaro singe sida gantaalka ordaan guudkii saarahay haddii gabaygu geed leeyahay goobu ku caraabo guriguu hoydaan iyo golow seexdaa cidna kuma guhaadso oo afxuuqan gaabsaday in gardaranna kuma dhiiriyo gelayo duulaan guluf kuma abaabulo intaan guuto maamulo qarnaylada gantaalaha murtida dumaca suugaanta kuma gano halkaan galabsan iyo meesha aan geyin waa gulufka ciiddayda iyo gaaray leedahay gergeraha baxaayaan rabaa inaan gamaashaa dardarada dirteedaan rabaa inaan u gooyaa dhallinyaro iskurataan rabaa inaan gardaajaay goorta aynu joogno iyo anoo gabadhaho wiila gurmad baan dadkeena ugu jiray inaan la gaadhaaye godoloolodeenaan rabaa inaan gufeeya guyi adduun kuma rabiyo gogol lacageed ula ilaah baan ka sugi maalin gooniya abto oo kartoona sidii gabaygii muxuu ahaaye ayaan kartoon ka dhigay gabaygii muxuu ahaa markii shacaadiin umray ku garaacay markaa gabaygaas runtii waxaan doonayna idin duba isagana taasoo kartoona u filinaa waan soo wada markii maraykanku uu garaacay sacaadiin ee layidhi intaan idaacadda ka dhegeystay iyo dhoobli layidhi sacaadiin cid buu ka waayo xayawaan un baa joogay oo aan kuli xayawaanku meel reer soomaaliyan ahay maxaa loogu dacwan waay ahaa muxuu ahaa waxaan ahay nin duur kaa gala oo xoola daaqsadee dugaagiyo ugaa dhaalu nahay aaristaawadee dibindaabyo uma geysto oo waanu darisnaaye dir madowa duub midab cad iyo dikhalka soo raaca dadka nool adduunyada haddii laysku wada duubo ruuxii danqaabma iyo qofkii daqaru soo gaaro maduudda nebi aadan uu damqanayaa dabkana inaan bakti
سیان خبرداری آدمیه. ای شدن بالایی گلاین دیگاره او. تعودیم کلی افتاد خبردار دم آسده. دست که اون ضرور لغو کنیم ترام کن صافی. این دنیا دیدی مشی آدمی داد دوستی. این دیوانو هستی خمان دارستان گلایه. وحلی رخشو دوره بعد دانه داره دیگه. داری هی نیویورک میاد دومیسی آور تایدو. پدیار دی به این خود دباغی دیشی ری. دمیروگو متروریس بعد دلیا بیلات کو. دوری هم مبلیلان بود مودی دیگه. مثل داری ما هم به این خود عالی دم آن کیو. دوره دی در راه کرته بی عقود چوکتی. یه آنگان دویا دوته گیر دباغ چوگه. وحد رو داشی حرب قیمت داد دیگه. دکتری شوگری دکتری مگاروی که دوره داشتی، حدی این دکتر کرده این ده هفته بال خورده. یه لکی حدی نیست که دریدن یه یه کودی. بگم دیمی رو حق دریدی مده دیگین. دکتری شوگری آن وحش کدای قینین. دماسه یه دست هولوسیم دور کیه کینتا. یه که بدن بالاگر گروی دعویه یاره. دور کیه دریم از بلند دو دوگا پیرو. دور بعد کبیویی مکیدن خون توشکتی. دوست آنهاي دبیش نعشا در دافیده. دو آنهاي دبیش نعشا در دافیده. دو آنهاي دریس که دست نان علیه تابعی. مکان دارش حوره ای دور دو ماشا. دو کشور اینجا با نفر آوانو دنیا ایه. دیکته یه دی دو دلم تو آن لگود داد دوستی. حدی ادر دو دور استیم واتای دیان لایده. تند دلور میشیدن این دست هد بچریسیم. مراکان کشور دوره وی لگود دن دارینه. دیگر کوه دست آن غیر داو دری. تعود إذا قرص مغلا وين دجالني تبوف كي دجالسيه ودعوك شجع أنا ذي ذي بارهي تمشي النورا هنقول دعويناي وحي داري ما نعرف إن تندول النوراي برا دينا سويش لو ديرت اللي يسيري خبي لقي كده في عينك الدوب كان إيش رأي ريكان كان صوت لو يعرف ده في عيني بحي كام يدو يبغى وتصدي رضا ما هيستا بدو بعد بيجي قبل دول دول عيني هيستا ترى حتى قالوا مي أول دول إعجاب دیگر که خود دفاع غیر داوودی، تعود دیگر گفتن میخوان وید دگرلمیه، دبوتی دگرسیو دعوگو شیعه، آن دیگر این دور بانو و دعویه ایه، دیگر بانه هنچری مخی دور جعفری، هلا بذار دیگر اسکود ری دور لعه دامی، دبوا او سو صبح هلا اسکوسی دعایی، هلا اسکود دعوی نفر حدیث کلاسی بی، دبوا مارن تحسان عرض دور کسای گرایه، مگر اگر خوان وگد دوست کین توگد دوستی، میگم سود دعایی وگد دعاییه نه. شنبرو دیکتی هر اکی ودی لامینی و هاد آن دوره کنیم که ادب ساره اینه برای کانس سو دوره وی نبودن دامینه چقدر در ریلیسو اگه چقدر در ریلیسو یاد تو حتما نیسته کره یاد تبلور استه درست بود بوده تبلور ملیه حدی تبلور گود داریو شور تبلور نیسته نه این ویدی کی دلی مدونو ملیه سنی یه نه این نگه داشتی دیگه که هو دفاع غیر داوود دری تعودی دکورتی مگر وی دگارلمی تبوبتی دگرسیو دعات و گوشیگا تبوبتی دگرسیو دعات و گوشیگا بیانهای دوباره گرفتمه اینا نود دوباره دکو دوستی شوف کن لگوشو داشی در ورابه دو دیل به حداقل هدی کاری تو عیش شبل کی وشی دنبال لفسی اسکو ولادر آخر دوباره لون مل زینه برای کان خسرو دوری وی نبودن بابینه آنی گندر عادی عنای دین خنگو فاعی متاد خیر ها با کو ادو حنگو لعی دیگر که کوه دفاع غیر داوود دری تعودی دگرتی مگر وید دگرلمی تبوبتی دگرسی آد عادو شیعه آبور لغت دارنه علم را تدوکه اتایه آبان دروک سم بوده در روح داووده در دودی سلیمان ایان دورت کرهایه تبقیم بینی به وحده حوش وجود داری بیشتر کم کسر رو بیی در تسوگلی اسکوب بیم دن دوادان دستی دور کوهش دری مشکو دلی قرآن شد و دخري جدير تو كرگويي تهو دلي امور كوتابي قرآن شد و داشتي اسكو وادار در آخر دنيا لون مير ديني مراكان كسر دوري وين نقدن بابيني حدان نلاقات او بخين حدان زين لو كينين دن بيلا حدان محكمة دور لسه تاجين دن ديجي سمين حدان دوت كلاك سارين انا قبض بيلا اركان درن نقان ناي دوفان ناي يبان لو كين دارت شوك بدن دكم دار كوبين قرايان دلیل که کار کرد و خانه لگت او بخو، انسان دنیا فروید، خانه لگت او بخو، انسان دنیا مکا کاسو کرتونه، و کرتون آنکس می‌نی، ایا صورت انشالله قبیله ای دعوی، مراکش کم کسی دوری، سعادین یو چبوین که، شما دوبلی، یا لو حیوان